diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa maanta si toos ah uga soo degtay madaarka Ciigaal Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo maalintii shalay ay baaqatay safar ay ku iman lahayd magaalada Hargeysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay saameyn ku yeelatay duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines ay ku iman lahayd magaalada Hargeysa amarkii ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in la joojiyay duulimaadyada caalamiga ee ka imanaya dibadda. Soomaaliland ayaa sheegtay wararkaasi inaanay waxba ka jirin. Sidoo kale waxay sheegtay Soomaaliland inay u madax bannaan tahay madaaradeeda iyo hawadeeda. Haddaba agaasimaha guud ee duulista iyo madaarada Soomaaliland Cabdi Maxamuud Rodol ayaa maanta sheegay inay si caadi ah u shaqeynayaan madaarada Soomaaliland. Saxaafadeedkan waxaan ugu talagalnay inaan kula hadalno airspace-ka Soomaaliland. Waxaan maanta halkan aan u maareeyay guud ee hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Soomaaliland waxa u xora Soomaaliland cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sidaan xeebaheedana mas-uulka ayga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaarirkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imiga ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaan u sheegaynaa adduunka oo dhan iyo diyaaradaha yimaada Soomaaliland inay Soomaaliland ka mas-uul tahay oo keligeed iska leedahay, iyada nabadgelyadeeda ka mas-uula inay ogolaato Soomaaliland diyaaradda degaysaana hadduuna maareeyo oo ogolaan ma soo degayso. Hawada aanu kuma doonaynaanu xulno haddaa yidhahda hawada Soomaaliland maanta inay soo imani nootaanka gelin keligayaa iskale. Waxaan u sheegaynaa adduunka weynaha iyo dadka oo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa. Ya wada socodka adduunka khalkhal gelin may, laakiinse shirkad alliyaale shirkadii doonaysa waa u furan tahay haddii aanaan si gooni aana kuuga joojin. Waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee imika ee imika aanu ka baqanayn wadanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay. Marka intaas u maal doonaya meeshaan ka sheego. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.